فرحان waxaad naga warantaa ciidan iyo ciidii hore maxaa u dhaxeeya ee kaga duwan tahay بسم الله الرحمن الرحيم عيد مبارك بان لاي دمان مسلمين تا دونك كور نوال غار حان سوماليدا ان حديا ان سودو سؤالشا جوابتيد waxa weeyaan ciidan iyo ciido hore waxa u dhaxeeya farqi aad u weyn ciidani waxay ku soo beegmisa waqti la dabciyay ama ba la laalay xayiraadii muddadii sanadii barka ahayd ee ugu dambeeyay wadanka saarnayd ciidan ciido hore waxay kaga duwan tahay waxa loo ogolaaday in lagu tukado baagaga iyo public spaces ka oo aan hore loo ogolayn ciidan waxay kaga duwan tahay ciidii hore waxa loo ogolaaday in la isku yimaado oo dhamaan ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtu ay meelkooda tukadaan meelkooda ciidaan meelkooda farxaan marka runaantii ciidan ciid aad u ciidii hore uga qiimo badan weeye sidoo kale waa ciid xilli samara oo waqtigu ugu fiican yahay oo xilli diirimaada ku soo beegmatay marka ciidan farxad aad iyo aad u weyn bulshada muslimiinta ku dhaqan gudahaan UK gaar ahaan magaalada Birmingham